His Excellency the President, His Excellency Hassan Mahmoud, who came to invite us, and I conveyed the decision of the heads of states of the East African community, presidents of other countries of East Africa, confirming that they are ready to receive Somalia as a full member of the East African community. Madaxweynaha waxaan u gudbinay go'aanka madaxda wadamada ku midaysan East Africa Community oo xaqiijinaya inay diyaar u yihiin in Soomaaliya ay ku soo dhaweeyaan inay xubin buuxda ka noqoto dalada bulshada bariga Afrika. Waa natiijo wanaagsan marka la eego waqtiga kooban iyo halka la soo gaaray. Soomaaliya ayaa ku dhow xaqiijinta guul weyn oo horseedi doonta horumar dhaqaale, koboc ku yimaada nolosha dadkeena danyarta ah iyo bardhammaadka saboolnimada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta qasriga madaxtooyada qaranka ku qaabilay xogeyaha guud ee dalada bulshada bariga Afrika Peter Museki, oo madaxweynaha u soo gudbiyey xaqiijinta hannaanka Soomaaliya ay uga mid noqonayso dowladaha ku buhubay daladan muhiimka ah. Museki waxa uu tilmaamay in dhammaan xubnaha daladu ay diyaar u yihiin inay soo dhaweeyaan Soomaaliya, kuna ammaanay dadaalka xooggan ee ay u gashay xaqiijinta guushan. And so I thanks the president for appointing a special envoy of the East African community who is here with me, and he has already visited Arusha to find out the steps that needs to be taken. Waxaan madaxweynaha uga mahadcelinayaa inuu ergay gaar ah u magacaabay arintan. Wuu ila socdaa, wuxuuna mar hore booqday Arusha si uu u helo tallaabooyinka la qaadaya. Tii ugu horreysana waxay noqotay inaan imaano Muqdisho. Waxaan hadda bilownay wadiiqadii ay Soomaaliya ururka si buuxda uga mid noqon lahayd. Goodwill coming from His Excellency the President and this entire delegation and cabinet and the team committed for Somalia to join the East African community. Somalia is an important country for East African community. Soomaaliya waa waddan muhiim u ah bulshada bariga Afrika sababtoo ah waxaan wadaagnaa dhaqan iyo qiyam isku mid ah. Bulshada Soomaalidu horey ayay u joogeen dhammaan dalalka bariga Afrika sida Kenya, Tanzania, Uganda. Sidaasi daraaddeedna Soomaaliya waa ay ku biiri kartaa bulshada bariga Afrika. Waxaan magacaabaynaa guddi farsamo oo ka hoos shaqeeya ergeyga si loo xaqiijiyo in Soomaaliya ay ka mid noqoto bulshada bariga Afrika. Kadibna waxaan ka wada niqaashi doonaa barta ay Soomaaliya kaga biiri karto bulshada, gunaanadkana ay si buuxda uga mid noqon doonto. And then after that we shall negotiate to see at what point Somalia would want to join the community, and then thereafter we shall now have Somalia now join the East African community as a full member. Bitta ayaa sheegay in madaxweynaha jamhuuriyaddu uu ka dalbaday in muddo 12 bilood gudahooda lagu soo afmeero qorshaha ka mid noqoshada Soomaaliya isbahaysiga bulshada bariga Afrika, ayna ka go'an tahay in waqti ka yar muddadan ay ku dhammeeyaan shaqada laga sugayo. Already the president has directed that we must do this within the next 12 months latest. Madaxweynaha ayaa nagu amray in aan shaqadan ku qabanno 12 bilood gudahood, taasi oo ka dhigan in 12 bilood ka hor la rabo inaan shaqadan qabanno. Waa naga go'an tahay aniga iyo ergeygaba, waana ka wada shaqayn doonaa sidii loo xaqiijin lahaa in Soomaaliya ay ka mid noqoto 12 bilood ka hor bulshada bariga Afrika. Bulshada Soomaaliyeed faa'iido weyn ayay u tahay sababtoo ah waxay awoodi doonaan inay si xora u maraan wadamada bariga Afrika, ganacsi sameeyaan, sidoo kalena fursado shaqo ay helaan. Mid labaadna, Soomaaliya waxa ay noqon doontaa iridda ay maraan badeecadaha ka imaanaya wadamada bariga Afrika ee ku wajahan caalamka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dalabka Soomaaliya horey u geeyay fadhiga guud ee shirmadaxeedka daladan ayaa ku ammaanay sida hagar la'aanta ah ee madaxda dalalka ku buhubay daladan ay u soo dhaweeyeen codsiga Soomaaliya, isagoo carabka ku adkeeyay in bulshada Soomaaliyeed ay wax weyn ku soo kordhin doonto horumarka dhaqaale iyo isdhexgalka dheef wadaagta ku midaysan daladan. Dalada bulshada bariga Afrika waxaa ku midaysan 7 dal oo u dhexeeyo 1 baasaboor iyo suuq muhiim u ah gobolka. Tallaabadan ayaana kor u qaadi doonta dhaqaalaha dalkeenna iyo xoojinta in Soomaaliya ay wax badan ka dheefto iskaashiga daladan. Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka, Villa Soomaaliya.